Well, soo dhawaada maanta awal boqol baynu bal ahaan jirtay. Maanta maxaa noo baqda inaan hadal ku bilaabo idinku halkaa ku soo qora lambarka aad rabtaan inaan hadal ku bilaabo. Uhaada iyo sheekadaas waa iska hadhaysa haqada dhabta ee jigjigaa rabaa inaan siiyo. Warka dhabta ah ee jigjiga ka jira iyo Cabdi Maxamed Cumar madaxweynihii hore ee kilalka sida uu dhisay ku tagay baan rabaa inaan idiin sheego. Nambarka aan hadalka ku bilaabina idinka og jeebkiina weeye, idinka gacantiina ku xidhan tahay. Ii sheega halkaa ku soo qora matuu kee jiiba wan kee jiiba lambarka aan ku bilaabo hadalka ii bilaabo. Waxaan jeclahay dhar intuu karkarahay dadku inay dhegaystaan, laakiin ma jecli hadhow inaan ku celiyo hadalka. Qofkii uu dhaafo dib uu ka dhegaysan doonaa insha allah. Laba boqol two hundred ilaa gaadhaan ma bilaabay hadal. Laba boqol ballanteenu waa halkaa baasha dad idinka idinku xidhan tahay gaadhsiiya. Laba boqol toban iyo waxaan wax kuma bilaabay. Qaar baa toban soo qoray, qaar baa siddeetan soo qoray, qaar kun bay soo qorayaan. Qofkaa kunkaan isu dhownahay aniga. Laba boqol hadalka waan ku bilaabi karaa. Warka biyo kama dhibcaanka ah aad u baahan tihiin ee jigjiga. Jigjiga warka yaalla sida ay wax u dhaceen. Xaqiiqda dhabta ee biyo kama dhibcaanka huhaada waa la qabtay sidan u yeelay, sidan ay u dhacday. Warka dhabta ahaan idin yaan rabaa inaan idin taabsiiyo. Haddii warkaa wax ka soo laabtana aniga xaqiiqa weeye. War aana hubin saako dhan waxaan idinka maqnaa in aan war xaqiiqa la imaado. Qorshaygu saas u ahaa. Afartan iyo afar badhaafti laadihin waxaad rabtaa nin weyn oo garle inuu hadalka idin bilaabay ka warramaya waayaay. Iminka ma soo deynayo afartan iyo lix kuma bilaabay hadal. Soo baasha shargarayan iyo sheerka taabta jeebkiina ku xidhan tahay. Idinka jeebkiina ku xidhan tahay, jeebkiina. Waxaan sugna dadka waxoogaa iska dulqaata samra, dulqaata soomaalida waa samar yartahay. Laakiin sheerta maxaa idin diiday? Sheertiina ma arko. Ma arka sheertiina yarana dad gaadhsiisaan arrinta. Ma arka sheertiina ma arko. Mise waxaad jeceshihiin baashu iyadoo karkaraysa markii la arkay iyo soo badanayaan dadku way sii dhaafayaan marka miya. Alright. Boqol ka yar kuma bilaabaya, hoos baan u dhacay. Boqol. Hundred. Saaka hadaad arrinta danaynaysaan weye. Haddii aad been rabtaan in laydin sheegana aan hashargaraynina. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaan idin taabsiinayaa warka dhabta. Anigu war aana soo hubsanay oo xaqiiqsi aan ahayn meesha lama imaado. Hundred. Lix iyo toban baa ka dhiman. Lix iyo tobanka buuxiya. Oo hoos baad u dhacaysaan idin wadana waad rabtaan ka warramo. War baasha seer dhaha isku fogeynine dhariga karkarahaya aan shidne. Sheerta Soomaaliye. Waxaan rabaa ilaa bilow ilaa dhammaad arrintan inaan idin fahansiiyo. Geem baa meesha ka socda. Geem adag baa la ciyaarayaa. Boqol bay gaadhay. Waan idin bilaabayaa. Geem baa socda. Usaama waxaad leedahay hanjabaada nigada. Saaxiib ma hanjabaayo, laakiin nin weyn wuxuu ku hadlaan rabaa. Anigu ma hanjabo, dadkana uma hanjabo. Waxaad tihiin walaaladay. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Okay. Madaxweynuhu Cabdi Maxamed Cumar waa kii diiday inuu isdhiibo. Maxaa isbedelay? Arrinta inuu xilka wareejiyo Cabdi Maxamed Cumar oo u dhiibo saaxiibkii waa arrin isaga keligii khaas u ahayd. Hadalkaygaa dhegaysta. Laba arrimood buu isku daray. Go'aan keligii u qaatay buu qaatay. Labada arrimood isku daray waxay ahayd ciidanka liyu booliska iyo hubkooda inaan gacanta lagu dhigin. Ciidanka liyu booliska xuduud uu ka saaray aagagii ay fadhiyeen xadka ahaa uu ka qaaday. Waxaa lagu yidhi xilka ha wareejinin markii hore. Waxaa la rabay in dembiyo loo sameeyo.
جيم بالي سلا عيارة هي سكون جيم بعيارة هي خلاص جورة هي وحقا تيجوا أنا عينا كل يوم بوليس كا يا ود دودا إنا لويقن وبكودنا أي هايستان عبد أمر وحكم بحي عيدا ماذا اللي يو بوليس كا إنا كبحان أجا جاي فدين أجا أن لوجين أو كلاي تجان عينا كل يوم بوليس كا ها وحال أركي سجى أبنية أجا جاي فدين يجو أبنية أمر كامر كا وبحي عبد جان كوقات وحوها intee nin dibadda laga keenay oo abaynta iyagu sidoo ay rabeen inay keenan bay rabeen abdi goora wuxuu qaatay aan shakhsi deegaanka ama maamulkiisa kamida inuu xilka ku wareejiyo arid infansiyo sharciyad marka la yiraahdo deegaanku ama ninka marka madaxweynaha kilalada ka ah ku dooni baha ahaado حق وحوله يهي إنه يسعسله برلمان كيسا هدو عضايا ننكا او دخبا او جيه وارشا انوحا قال لي وارين كونستيشنال او شرعي ايتوبيا ان وحو مقعابي كرا وحو او عضاين كرا او حلك كوري چن كرا استاقو ما مقعاب هيا لكن برلمان كو حيو عضاين كرا شخصي اي ربانا دور يدادا روحي كمان وري چن هيا barnaamijka si goliisa wasiirada isugu yeeray wuxuu yiri aruux halka waan wareejinaya liyo booliska markaa uu ka saaray aga googaada game ball isla ciyaaraya aan wuxuu yiri waa loo codeeyo shakhsiyaad uu ka doortaa ninkana loo codeeyay saas uu halka ugu wareejiyay arinta waxay ku noqotay dawladda federaalka dhanka farsada 308 ba tiin hadda shir gareysan meelaha baydan cadaabaya taabta baash طابت النمبر كبديا أروح على رباطات كينا لو ذا جو حكت الربطة كشرت تشكشجا يجيم كل يصير عيارة هي أن والله عديي دولة دا فدرال كارين تا أما كاك بيكون نقطي وعلى ربيع عبدي يضا أون دبدعن قرلاس أون دعن دتكو أون كعن أن إن السجع هلك وريتشيو السجن اللقبته قرشه دولة فدرال كيتوبيا إيربتي تاسوها أرنتي ويس بده شيء عبد جيم كلا أكود يكدوم بعياري ليو بوليس كوحي راجع يكبح اللي دنكوجا هو كودي أردن نوى وطني يجديد كودي على قاره ودي الرصاص تودي أن أرنت أمريكا وسمية عيدا كي ليو بوليس كان مقالة وكسارة وحي شوقي dawladdi federaalka amiga way way la yaabtay arintaas waxa loo arkay abdi in uu ku talagalay ciidanka liyo booliisku inay banaanka u baxaan oo dagaalamaan hadalkayga aad u fiirsada inay dagaalamaan buu ku talagalay hubkoodana aan laga qaadin dawladda Itoobiya wax walba waxa uga daraa aan ciidanka liyo booliska ayaa wadooda oo hubaysan inay banaanka u baxdo dawladda Itoobiya dagaal ay la gasho hadalkayga oo fiirsada waana ta keentay arintu abdi hadii ay kaliyi tahay mar hore abdi la qaban lahaa arinta keentay in arintu halka soo gaadho Itoobiya arintii way ku caakirantay markii hore liyo booliska ayaa wadooda dawladda Itoobiya inay dagaal la gasho way diidanayd arintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa arinta abdi uu sameeyay dawladda Itoobiya haday ka hortimaado oo sharciga Itoobiya ama constitution-ka Itoobiya uu qorahayo waxay dhabar jab ku noqonaysaa oo ka hor imanaya kilalada sida oramada canfarta xamaarada kulligood way ka hor imanayaan dawladda Itoobiya marka arintaas u jaqbay ku noqotay aan abdi waxa la yiri xilka wareejinna ku noqo marka uu wareejiyay xitaa kuma laabanayo sharci baan u leeyahay waana arin xaq oo anigu aan kilalka dhaw waxa quleeyay waxaana marahaya constitution-ka dawladda Itoobiya arintaas waxay kaliftay dawladda federaalka inay aan dhuftay dib u liqdo sababta waxa laga baqay wuxuu ahaa ciidanka liyo booliska ayaa wadoodu hubkooda in ay ku jabhadeeyaan ba laga baqay عبد مركه وارنتا سمينهيو
saaka marka uu baxay aan warka ku soo dhawaado aan abdi waxa lagu yiri waxa ku jirta hawshantada oo kale dawladda shisheeye oo ah dawladdi dhaqaalaha siinaya liyo booliska dawladda ingiriiska arintan ku jirtay dawladda ingiriisku waxay waqti badan gelisay in ayna liyo booliska iyo dhaqaalaha siinayaan iyo dawladda federaalka ay dhaqaalaha siinayaan ayna isku dhicin dawladda ingiriiska waxay nala abdi labiyaad ku kalsoon tahay ee wuxuu yiri yuusuf haaji أحمد مدوبة علي بنو يوسف ان اندقامون أفرطان نوع دي سوى تشوغا ان عبد إلي وحالوغو ياري او اتغي ديارة خاصة باللوغا سو ديري ادي سببا او اسوغو او راعي اسكو راعي هذا الكا حقيق ديسا باني دين تابسينا يا لكن وحي والا قبطا عبد سيدنا اللي يري ايا شاكادا اسكي لوبا haddii arintu ay isbedeshay oo dabin la dhigay waa sideeda laakiin abdi marka uu baxay wuxuu ku baxay wada hadal shan nin baa raacday abdi ilay oo ragii uu ku kalsoonaa adi sabana arintaas uu aaday arinta ugu daran Ethiopia ee hadda ay ka fikirayso waxa weeye ciidanka liyo booliska iyo hubkoodi lama hayo aagagga ay fadhiyeen iyo xuduudaha oo dhan way baneeyeen hal shakhsi oo liyo booliska kama ayna tagin ciidanka waa is wada raaceen waana ciidan marka uu yeereeyeen 6,700 ciidana dawladda Ethiopia haddii ay dagaal la galaana waa arrin cawaaqib xumadeeda leh abdi laysaasu ku tagay Addis Ababa xogta dhabta ah ee aan hayo waa taa okay maxaa keenay ciidamada dawladda federaalka inay dadka laayaan ciidan 250 ah oo ciidankii fadhiya kara mardha ah baa waxay soo galeen magaalada si ay amnigeeda u sugaan maadaama oo ciidanka liyo booliska ay aagi baneeyeen shacabkii magaalada joogay waagu markuu bariyay ay arkeen ciidamadii dawladda federaalka ah oo guri walba hortaagan waxay aamineen cabdi in la qabtay afgan bi inuu dhacay in dadkii yacnaha iyaga la haysto oran mar ay qabsatay dadkii way kaceen dagaal baa bilowday lagu bilaabay dhex maray waxaa horta dagaalamay oo markay ciidanka arkeen isyar walwaalay dadkii axmaarada iyo oramada ahaa ee markii hore la boobay ciidamadu waxay dileen 3 shakhsi oo Soomaali ah iyo 3 shakhsi oo oramadii axmaarada waa shalay arintaas ogaada innaga markay shalayno ahayd haddaynu qurbaha joogno saaka markuu waagu bariyay buu dagaalka dhabta uu bilowday shacabka iyo dawladda dhexmaray 20 la sheegaya laakiin arrin war aan xaqiijin kara ma aha waxa ka soo baxay waynu fiirayna laakiin abdi wuxuu u baxay arintaas dadka la laayay waa dhowr iyo 20 baa la leeyahay maanta dagaal baa socda shacabiga iyo ciidamadii ah shacabigii oo kacay magaaladu way wada kacsan tahay dadkeedu wayna israacsan yihiin arrinta dhabta ee jigjiga ka jirta anigu intaasan hayaa su-aashu waxay tahay ciidankii liyo booliska xaggee aadeen xuduuddii oo dhan way baneeyeen hubkoodiina way wataan hal shakhsi kama uuna harin haddii aad idinku aaminsan tihiin marka cabdi ilay hadduu Addis Ababa aaday la qabtay maaha warku sidaa cabdi ilay wada hadallo dawladda federaalka dhex mara ayuu tagay waxaa hadlay oo ka hadlay miidiyaha oo fariimo diray kilalka tigreega ka oramo canfarta ka axmaarada intaasoo dhan waxay dhahay waa sharci darro arrinta lagula kacahayo arrintanu ma aha inay gobolkeena keliya saameynayso kilalada kale madaxweynayaashooday saameynaysaa arrinta dhabta waxaa weeye dawladda Ethiopia waxaa laga baqayaa inay isku dhex daadato arrinta gobolka ka bilaabatay laba qodob shacabiga gobolku way kacsan yihiin waxayna aaminsan yihiin oromo inay qabsatay 730 baad miraysan haddaa sheergarisan waa guur idea anugu saasay la tahay
labada qodob ee dawladda Itoobiya ay ka baqaysay waxa weeye kilalada kala way sameeyeen arintan waxa laga baqayaa kilalada kala inay ku dhawaaqaan goonaysu taag ciidamada Itoobiya waa ay markaa waxa ka kooban yihiin kilalada hadii ay noqoto kilalada inay isku dhaxdaataan oo kilal walba ku dhawaaqo ciidan Itoobiya ma jiraayo ciidanka liyu booliska iyo wada ay leeyihiin gobolana ma jiro oo ma ciidan inta lagma haysto xaqiiqda dhabta waa mid daawo waxa laga baqay waxa weeye meesha loo kala yaaco waa qodob oo kilalada ay saameyso qodobka labaad waxa weeye liyu booliska iyo awoodoodi oo aan la taabanin oo sidoodii u hubaysan saanadoodii military wata dhaqaalahoodii wata gaadiidkoodii wata xagee aadeen maxay isku baxeen cabdi samax isku geeyeen that's the point waayaalaha local ka aad ku warwareegaysan intaas warkii baahayd waayaalaha local ka inagu aan ku wareegaynaa reebal baan qabsaday reebal baa sidan yeelay reebal baa isku wareejiyay meesha ma yaalo game baa meesha socda waxa lagu dirirayna waa inaad fahanto muwaadinka Soomaaliyeed waxa la isku leenahay dagaalku ka socdo waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan Cabdi wuxuu ku talagalay wixii isagu u geysan karay uu geystay waxa laga tirsan hayna waa meel wuxuu ku talagalay laakiin ciidanka liyu booliska ayaa wadoodo in aan la qabsanin awoodooduna ay jirto dadkana ay difaacaan hadalku meeshu yahay loogu tagaa todoba boqol iyo sagaashan shalay wan kg baad gaadheen maantana hoos baad u dhacaysaan ma fahmin warka dhabta ee gobolka ka jira haddii laydin sheegayo idinkuna sheerka ku dadaala aad bay u fiican tahay xaqiiqda dhabta ah ee taala gobolka waa midaa Cabdi wuxuu ku talagalay ciidanka liyu booliska wuxuuna amar ku siiyey in aynu hubkooda dhiibin inayna oramay isu dhiibin anigu shaqsi baan ahay ama halay dilaam hala daayo laakiin waxaan ku dhibanayay inaan ku soo rafaaday waxba yeena iska dhibin awoodiinan ayaan la weeqin talagalkiisu waa intaa wayna dhacday ciidanka liyu booliska wuu hubaysan yahay hubkii lagama qaadin dadka hadda ordahay ee meelaha yaacahay waana la qabsadaydahaya sida dadka jigjiga ayaa aaminsan yihiin oo baad aaminsan tihiin oo aan madaxweynihiin in lala tegey dadku waxay u dagaalamahayaan ciidamada Itoobiya markay arkeen madaxweynahoodii in la qabsaday bay aaminsan yihiin iyagana in la qabsaday aan idin fahansiiyo arrin cabdile anigu ma jecli inuu dembiile yahayna shaqsiyan waan aaminsanahay laakiin cabdile arrintu ma taagna marka ay timaado danta guud cabdile waa wiilkeenni aqliga saliimka ah sidaa ogol dadka fikirahaya garashada uu saaxiibka aqriga Ilaahay siiyay wuxuu dareemayaa haddii liyu booliis maanta la waayo that means taariikhda dib idinku celiyo magaalada jigjiga ninkii soo maray baa soo maray kuwa oramada iyo axmaarada ee baalashlaha kaba intay ku baalashaan weliba inay ku caayaan haddana ay askari Itoobiyaana kugu yeedhaan baa la soo maray jigjiga dadkii soo maray oo dhan xoogaal bay ka yihiin arrintaa oo weliba la xidhan ninkii kaba baalashaysanahay samoro ninkii la odhan jiray waqti uu meesha joogay calanka oramada markii meesha laga tagay cabdi ilaahay wuxuu yidhi calanka oramada ha laga dejiyo calan soomaalida waa in la saaro oramada iyo axmaaradu way mudaharaadeen haddii aan laga dejinin cawaaqibxooda ka tumaada aniga mas-uul kama yihi buu yidhi waa laga dejiyay calanka soomaalida la saaray dadkii amar waxaa lagu siiyey meesha joogay qof walba oo qof Itoobiyaanimo ku cadaadinaya uu jigjiga ka hadlo dhagaas dhagta salkeed inay ku dhuftaan maanta qofka waxaa dhici jirtay oo hadda aynu joognay oo dadkii tagay ay og yihiin qofka Itoobiyaanka marka uu la hadlo qof waddanka maadaala inta la yidhaahdo in lagu garaaco uuna hadli jirin haddii la wada hadlana isaga la xidhi jiray qof walba dhulkiisa isagaa leh gobollada axmaarada sidaa intaynu tagno waxaan doona kama samayn karo katigreegana kama samayn karo oramadana kama samayn karno laakiin gobolka aynu leenahay ciidda aynu leenahay waxyaalaha localka ah ee innaga dhexdeena waa kees kale laakiin ciidanka liyu booliska waa wiilasheenni haddii la waayana innaga layna waayay hadalka runtiisa kusoo dhawaada Soomaaliya ciidanka liyu boolisku innagayna matalaan yay difaacahayaan wixii hore innaga inoo geysteen u kaadiya haddii cabdiile innaga uuna ina layna ciidanka ma la siin lahaa maya
إن أي آمنة نمك رسول أود يشاب بكو تلاجلي إن نجا هاي نشره دب بدن هاي نجا قالوا لكن هاد يتاعن تاي الله باب شيب بس يلا عينك اللي يبرز كديلا ويا ودرس كيو عن نور مملا أنا هي عدد كانوا سموه بيسيه النو حقيلا بكسر دوان الدديو عينك اللي يبرز كوا ويل الشين إن الدفاع عن عدد كذا الدفاع عن إن نجا دان الوطاي معدي لكريم الله سعد مايا عيد الله سعودي وعيدك اللي يبوليس كه عيدك اللي يبوليس كساك وحنا خريه وبصير هذا أورام بيدا يحمر هذا وحيسوق رهيان وحيسوق رهيان عبدي اللي وتجي لكن ناقص تو اللي يبوليس وفي سنة هذا الكيكة الصومالية وأنا ذوح عجيم كل عيار هاي واحد شروقة أربعشر قرية تضوب غلبة كورة يسنيه عبدي اللي بين كورة يسنيه يا عبدي اللي بين الله وحنا وصلنا كروير وسمي لكن تارجت كل الصعدة أي كدونا يا رحمارة يا رم وحوي ما يصير نعيدا أنت لك سومالي سيلو قسمي عيدا كلا جب قاية وسيدو شل وحي قرايين عبد الله عبد الله طابتو يتوبي من ذي سنبتشر تاردي سوى ما كان نعيدا كل يبوريسكو ساس كدونا هي إن شاء الله أو بسيدو كو قرايين واسكو على هذين هي واسكو ترتسيين ورم هذا يا سومالي دبا ayaga oo sida wuxuudi banaanka u soo dhigayo qarsineyn waa liidinimo adiga oo Soomaaliya inaad dhahdo waana lagu meeyay iyo waana la yeeyay reebal baan hayay reebal baan qabsaday kursigan kada kilalka aad waqtiga gelinaysan waxa kamiimsan inaga jiritaankeena shalay dad oo hayo reebal baan qabsaday reebal baa isku wareejiyay leeban arkay abdi kursiga wuxuu ugu dhiibay wiilka in uu yahay من آخر لگه کنین و آرام اینه کنین این لاین گوییه سیب حالا عبدالله حسن وحیون مرکا وردب کوی دنکه دیگه دو مرسیدیسی مرکا حیگه حدیه اول لگه اگه بقا آده هی سنین نندت حقیقی کوم هایی حالا که حقیقی سواسی دار haddii aad ugu aaminsan tahay adigu inaad isku mashquulsho waxyaalaha local ka ah ee Soomaalinimada ina jabiyay ee hadaba Soomaaliya meelo badan oo ka jira ka socda hadii aad waqti galiso waqtigaaga aad ku lumiso adiga iyo nasiibka dadka binaadamka aqliga ah uma sinna qaar badan oo waxyaalo local aaminsan ba jira laakiin hadalka xaqiiqsu waxay tahay cid loo socdo abdii la maheen shakhsi buu ahaa كبا سوق قال عبد الله انت قبتين بيديرين مانتا النجم حيرو يال خلاص مالك انه مخيه مخان كنا بينينا مستقبل كانه مخيه ليوبولس ادي له بربريه مانتا شدالك 1% شو له يهايغ او جوغا بري واس نغاستي اورما كورنايسا سدا اورتا اورما اول رن جيري اويتوبيا وريت سورن جيرتو بكورنايسا تاشي ارو فكر كان من سنه سومالي محمدي iska ila warreebal banaaysta iska ila warreebal banaaysta hada waxa ay soo qorqorayaan dadka waaweyn ee meesha jooga waxa ay soo qorqorayaan fiir ilaahay baan ku gudhaariyay ee fiir ilaahay baan ku gudhaariyay waynu kala biir biirannay waxaanu noqonay goob jabtay fikreynu kala yeelanay qabiilaynu kala aaminsanahay Soomaali waa Soomaali jamhuuriyadda Soomaaliya waxay burburiyay waxay ahayd qabiil tiiba inagu dhex jirta saaka qaxootin ma noqon kara oromo wadankeena intay raga qaxso haleena iyo xoolahaana iyo hantideena la wareegto qaxootin ma noqon kara maaya Soomaaliland baa ugu dhow maanta waxay soo bilowday dadkii gobolka u dhashay Cabdiire way ka baqayeen iyagoo Soomaali ah way ka baqi jireen dadkii aad dhigay Hargeysay intu ka hadlo Hargeysa dadka intu ka hadlo ee wax ka sheegi jiray kilalka iyo deegaanka wax ka sheegi jiray iyagoo taagtaagan maamulka Soomaaliland taagan baa wallahi inta laga soo qabsaday rag baa ku xireen hada jigjiga oo fiisada halkayga wixii saydka kaga jiray be mantageen Muuse Bishaal wuxuu ku dhaqay dadka wadanka Itoobiya ka soo qaxay hal celiyo dadkii joogay gobolka u dhashay waa la soo raafay oo fiisada halkayga Soomaaliye waa wax in saydka kaga jiray Soomaalida snoocaas ah wixii burburiyay ba inagana inagu dhex jira waan ogaa inaan qabiil kala nahay waynaan waan ogahay inaynu aan qabi arinta qabi qabyaalada dilku jirto waan ogahay inayna waxba soo galeen laakiin danta guud markay timaado we are one nation hal qoys baynu nahay oo Soomaaliya miyaa la kala saarahay maya
dadka hadda la leenayo ma waxa la leeyahay rebel weeye maya rebel ma oran ma qofka arto Soomaali bay u dilaysa waxaan slogan dadka waday lagu leeyahay Soomaali u badnaa qolada reewqooyada dadka soo raafaysa haday amisan yihiin inay ku ekaanayso gobolka ogaadeen konton iyo shan milyan god dadka gobolka jooga kama adkaan karto laakiin hadii ay ka adkaato in case haday dhacdo who is next wabsiidadooda akhri dadka ay ku taamahayaan ay leeyihiin dad bay laayeen ay aaminsan yihiin wallahi meesha ugu horeysa waa qoyga galbeed weeye aqaliga isaga ku adaa u baahan aqaligu adigu uma baa isagu kuma baahna maskaxdan ilaahay ku siiyay garashadan dadka afrikaanka agaalada waxay dhahan maskaxda ay leeyihiin boqolkiiba toban iyo isticmaalin bay dhintaa dadka afrikaanku oo fursad waana maskaxda isticmaasho aqaligaaga isticmaasho laakiin sida xoolihii baahinta hadii aad u dhaqanto waxa kolba wajigaaga ku maqdo ee kugu soo dhacaadko oo aadan meel fog aada ka fikirin you failure waxaa tahay qof nolosha ka dhacay soomaalinima ku deeqda soomaalinimaana lagu dilayaa kuwa marka laga soo jeedsanaa intiina xorta hadda qaar ba waxay soo qorayaan waxa tiin fulaya dadka iska celiya anigu haddaan fulayahay kaba soo qaadinaan fulayahaana waxba iska celin karin waa lay dhameeyey naga sina taymiyaan diidanahay maya meesha loo socdo maa kalalka shanaad waa dekadaha soomaaliya that's for real xaqiiqdu waa sidaa weye sayid maxamed cabdullah xasan intuu dagaalamaya gumaysayaasha la dagaalamayo oo sabab u ah xornimadii soomaaliya aynu ognahay dagaalka ula galay gumaysayaashii reer yurub sameeyeyna rikoord taariikhda soomaaliyeed oo aynu ku faano maanta waqtiguu dagaalamaya dad soomaaliyeed baa la socday cadowga kabaha uu wada ingiriiska dhabarka ku xamaalahayey u jaajuusahayey dadka soomaaliyeed sida loo gumaadi lahaa garab ku siinayay tii way jiraysaa wayna jiri doontaa waana wax bini aadamka najar oo ilaahay geliyey sida kuwa reer waqooyigu hadda ay dadka usoo dhiibahayaan ee wixii ku jiray cabdi ilaahay markuu jooga miyay dhiibi jireen maya wallaahi laguma dhici jirin wallaahi nin soomaalidaas aad aragtaan ee waxa uu ku jiraa kumayna khaldami jirin hal muwaadin haddii meesha wax lagu yeelo raggii ay soo dhiibeen oo nalafahaan usoo dhiibeen iyagoo labisan bay ku soo dhaweeyeen ninka la yidhaahdo faroole iyo ninkii la odhan jiray muuse biixi iyo way dhacday waa qiso dhacday oo dhaba faroole wiil uu aha kasoo dhiibay uu kasoo dhiibay magaalada boosaaso wiil uu soo dhiibay oo nalafa oo cabdi ilaw yidhi dhulkaagii baa timid oo sargaal uu ka dhigay wallaahi waa arrin dhacday ba airbortka wilwal international airport ee jigjiga kusoo dhaweeyey may garanaysaa bu ku yidhi may kuma garanayo yidhi a wiilkaad maalinkii meesha kasoo dhiibtay baan ahay buyii wallaahi waa taariikh dhacday muuse biixi ninkii loodhan jiray siraayo ka horreeyeyshe siraayo way dhacday raggii waftigiisa isaga ma ayna dhicina rag isaga ka socda dowladdooda ka socday cunkuse ninkii loodhan jiray ee garxajis baa ku jiray raggii jigjiga lagu soo dhaweeyey raggii ay soo dhiibeen ay soo dhaweeyeen ee loo sheegay ee la yidhi inaad adigu aad soo dhibtay tanna way tanna waa dhulka nagii soomaalida nooca u fikiraysa adiga dantaada ma hayso waxay rabaan gobolka inuu qalalaasa ka jiro waxay rabtaan weligeed inuu dagaal ka socdo iyaga oo u arka trade inay ku yihiin dadka deegaanka degan ee soomaalida waxaa la hadlayaa dadka gobolka degan adigu xaafaddaa dooni u bixi adigu macnaha dooni u samee laakiin soomaalida gobolka degan waxaa ugu roon xaqiiqdaan idiin sheega soomaalida gobolka deganay siiba marka lasii kala saaro dadka absamaha qabiilka ah ku abtirsada weligii qabiil ma isticmaalin dadka idinku roon soomaali wahwiye wallaahi inaanan arugu wajacaabad mayin kuwa daaloodka aad sheeganaysaan isku daaloodka tiin baa idinku daran oo kow budlaan ka tahay cadowga keli ay aaminsan yihiin inuu jiro budlaan waa dadka gobolka degan wey waqooyi galbeedna waa sida sileeg adiga markay sidaas u jirto maxaa xalku ah awooddaada iyo ciidankaaga lagaga baqahayo markaad muruq leedahay buu nin walba ku xurmaynayaa markaad dhisan tahay buu nin walba ku xurmaynayaa haddaad aaminsan tahay marka in adigu aad isku mashquusho kana ogaadeen iyo kana jidwaaqa aad ku mashquusho dadka deegaanka degan in aan anigu hoosta gelinaya maaha laakiin maxaa ka dhacay diridhaba dad baa lalay dadka laayiciisa ahaayeen
gobolka shinayla ahaayeen guriyaha lagu gubay sadex qof lagu dilay magaalada Jabuuti wayna saameenayaan ma Ismaaciil uu weeyay ama kaba uu qaaday ama uu qaaday heerkoodi kulankan waa degan yahay oromo markay laysana dagaalku u saameenaya dagaalka gobolka ma dadku waana dad wada dhashay waana isku qoys siyaasiinta iyo danta ay leeyihiin iyo dadka waxay kula kala saarayaan iyo waxa dadka ka dhaxay uu kala duwan yahay sharaf baad dhimatay gunni baad dhacday gabadh aanu ka daahayaan oo habeen hore oo mushay ba ilmeedii oo guriga ka jiray inta laga sii qaaday adisaba laga dajiyo oo hargeysa laga qabtay markaasuu nin rewoqo ayaa intuu laariyo media ay soo istaagay wuxuu la soo istaagayaa dadka ogaadeen kaas sidantada gobolkan dega anigu aan dadkan gunta ahayn dhaqan kale ahayn saasuu ila soo istaagaya moqta dhaqankii aadaa ku ciyaaray martidii aadaa cunay mudanihii aadaa cunay magantii aadaa cunay sodoodii aadaa cunay gabadhii aadaa cunay laguma wada hadlo nin walba Soomaaliyeena waa ogyahay arrintan ma aynaan ugu qabiilku mashquulsanahay laakiin waxaan rabaa dadka xaafadda gobolka degan inaan xaqiiqda taabsiiyo ee aan fikiraynin ee aqrigooda una shaqaynin cabdiilay baana dilay war adu ka dhashay anigu taariikhda islaam kusoo gaadhay waxaa layga sheekeeyey taariikhusay ahaan jireen reerku isagoo isku dhammaaday oo qabiilo isu laayay dan ka horeysa marka ay timaado oo ka baxsan iyaga arrintu way isbedeli jirtay waxaana dhici jirtay in la yidhaahdo inoo kaadiya aynu danta ku difaacno danta guud bay taagan tahay waxay taagan tahay Soomaali waxay taagan tahay Soomaalida gobolka maora ma idintaysay waxaa ka waraya dad badan oo gobolka degan oo oralef waa qabiil shaheyn jirtay inay ora macagta soo marisay oo hadda ay u baahan yihiin ay leeyihin yaa Soomaali ahay dadkaa kala fogeynina dadka qabiilka ka daaya intiina isku dambaatiin isku doon baad saarantiin kuwa aad qabiisho ku haysii reebel baa isku wareejiyada haysaan aad biidhiya la taagantiin iyo idinku isku dambaatiin haddaad dantaada garan weyda iyo wax adiga dan ku aana failure baa tahay kanaa reebel oo yahay haystaa Faisal Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Obama Mutacallin wuxuu joogaa Los Angeles waa nin garaya anigu arafka ku dhufto baryahan oo dhan wuxuu caayahayo wax ka sheegayo onolef wuxuu baryahan oo dhan wuxuu caayahayo oo wax ka sheegayo inuu dadka ku kala qaybiyo reeheba shuhayay shalayna waxaan dhegaystay clip video isagoo duubay baan dhegaystay oo kaga hadlayo uu leeyahay uu ku ammaanayo onolef iyo uu ku ammaanayo cabdiilay that means you boys bugeeyay meesha reerkoodii baan la difaacay maalinka waxaa ishaadu ay aragto haddii adiga oo aqoon leh ay kugu ekaato waxaad tahay qof ciboobay laakiin waa inaad ka fikirto mustaqbalka oromaa dar iskula ah oromana midnimaad kaga adkaan kartaa iskaga celin kartaa oromo oo dii qaarkeed qaawan yahay ouna dhar qabin oo qaar u dhagaxyaanta caabudo bahal qoyso aamintay oo sumee oromaa nahay maanta haddaad tagto oromo u dhaarato oromaa tahay adigoo soomaali oo isku diin ah oo isku dad oo isku qoys maxaa kuu diiday maxaa kuu diiday inaad hal noqoto adeer ii sheeg waxaa kuu diiday dadnimalaan soomaalidu waxay dhahdaa soomaali shirdam bay dhahdaa soomaalida waa dad waxay dhahaan baala agar waa dad miyiga ka yimid oo reebaadi aan waxba garanayn waa dad geelay dhahaan wayna yasaan hadda ogaada inagu soo axmaar xun oo uraayo ma dhahnaha laakiin labadeena ka yasitaan la aan kala qeexo yasitaan waxaa leh oo in la yasa mudan midka aan midnimo laga helaynin midka qabiilka isu haysta jigjiga wixii ka dhacay maalinka dhowey dagaalka dhacay axmaaro ama dini dhaba oromo iyo axmaaro waxa lagu xabashi ku hadlayay oo dhan laalanka waxay kaga soo jireen gees soomaaliduna hal geeri baa ahayd soomaali baa lagu dilay iyagu gareebel miya lagu lahaa maya axmaaro iyo oromo iyo tikre iyaga ay naga kala fog colaadda ka dhaxaysa haddana waxay ka midaysan yihiin soomaali la iska celiyaan aqliga hadduu wax kuu shaqayn waayo waxaad tahay qof dhintay oo damiirkiisu una jirin marka aan soo qaadanayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka dhibka ay u geysteen ma aha inaan qabiil Soomaaliyeed target gareynayo ma aha inaan nabcahay qabiil Soomaaliyeed laakiin hadalku meesha uu taagan yahay loogu tagaa fiican waa in la dareensiiyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan dantoodu waxay tahay Soomaalinimada ayna deeqda isku danba inuu nahay hadday Soomaalidu kala cadow inoo noqoto ama cadow inoo aragtay inagoo wada dhalanay oo dadkoodii oo gumaystay shay yaalina kala qaybiyeen
النقد دنتين وين إنه مدونه أو سدى إنه يسدي فعلًا كمدونه من نما هدا له المحاي مريا من نما هدا له المحاي مريا قفل بوين كمدين قول له وارس هذا أرام هاكو جميسنا وعودون كاتك وارجمو أرام هاكو جميس تواتك وعودون كاتك وأرك يويلا نجرا ملا هذا دواعي عيسى ريولي يجمد برارنا يسوع طلا إيمال هبل ريه هبل بال ماشي بابا الله إسقاط إستاي عدو هدا الله هذا هاي ماشي الله هيد بالله إسقاط إستاي دت كدجان كوه حاله هاي دار بلا يمار والبوي تاجن ده هدي سلا على هذا كتشرتان أيضا كوه أنتو من هدي أيضا من نمدينا إلى علنين هدي أيضا نجانين إن ذوالاتين هدي أيضا نجانين إن سكولغتين هدي أيضا نجانين إن سكودينتين هدي أيضا نجانين إن سكولرتين وحاي مرة يعني دي شجع مرك وحاي مرة يعني أول بتيس إني مارو تكتب نوال بمشي سين لغو تابتو ورما فاسس ودا توارتين دادكا إيهو غاريه سارن سيدا عاريه قد كودا لغوده هيا لغو لاين لغو آسلا سميدان عارك ها وصوماريو غاد أروح عن الله يدادكا صوماريه دو إيه قبل كادقن صوماريه ديكال هدين هو لغو باهن ناي إيهو إنه أغن ناي سياسيين تود وحا يسمعيان يدادكا ديبكا إيكو هايان أروح دادكا شعبكا مرلا هيا مرول بو غاد دنتي إنه واحد تاني من نملة تبادن هذا واحد كلي ينقار بعشرة واحد يسوق ولا يوادد دنتي وادد لبهدي لي وادد فلية وادد كشموري ده سوماري وكذا ما سوماري بكرة جيسن ما سوماري بتقال كلن كارن صدع بقول سنة يتوب يا إسحاق صدع بقول يتوب يا إسحاق أنت حبض بسنك لجنينها يعني يو سلا شيء إنسان يرى إذن كرة وادو كلا دومان إنسان إذن كرة دولة دي حرتة هيد بادو كلا دومان إنسان نبى شاله وحكان له وحليه دت كاسو أديسوا يجوميس بيوكل نونتارو سلا يران أنا يصدق بقوله سلا ليه استحبت بنا لنا حياة يوتيوبيا والله أو دجال بنقوله شراء أديك أو دولة دي حرتها هيدا سوماليا حكى اللي في السديد يلا واتنين أو برلمان كا كم إذا دباسبوري يوتيوبيا أنا هستاني يوتيوبيا أنا سلكت سيرف سويه إنه يسردون وين حكى اللي في يجت شباب مواد كسوماليا دم ما ندقول رعي كرتا أنا قوال ليه استي جوميس بيه استي gumaysi wara divide aan kul wax leeyahay isticmaala waana arinta ugu dhacday adiga dawladda xurta ahaa ee u baahan Ethiopia adiga leelushka ugu geyn haye intaad ka qaaday la weyn ognahay madaxda Soomaaliga oo kala dhubatay Ethiopia adiga dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kula diinta ay walaalada ay u dhiibay Ethiopia maxaa adiga ku haya wayay adu maxaa ku haya macabsi waxaan ay ba ku haysa nin habad ku rida kara Ethiopia oo la dagaalami kara oo waxan ma yeeri kartiin dhig karaana jira waxaad garan weydo aqriya uu ku siin wayo Ethiopia in aan ariga gumaysanayso waqti dheer waxaad garan weydeen in taa anigu la dagaalamayo iska caabinaa waday tabartayda aan dadaalo laakiin waxaad meesha soo dhiganin adiga oo Soomaali ah xor ah dawladda Soomaaliya ah xortaa inaad Ethiopia gacanta gelis dawladda Soomaaliya xaqad ku ogid dawladda Faisal Cali Waraabo ah ninkii lahaa wiilka Soomaaliga ugu waxay dhamaaniga wiilka Itoobiyaanka waagarashada daciifka way aqliga sidaa u shaqeeyay aqliga maskaxda dibnaadamka laga galiyay lugaha laga soo gareeyay miyada u tahay qofku markuu sidaa u hadlay waa qof xaq laga galiyay way dawladda Soomaaliya ee xurta ahayd iyo dawladda Soomaaliya caalamka lahayd caalamka laga yaqaanay qofka bini'aadamka markuu dhinto lama amaano laakiin waxa uu yahay waa inaad sheegto xawsiya bar waqtigu sheegay wadanka taariikhdi san dib ugu laaban YouTube-yada marka la soo dhaweeyay ninka sharafta caalamku u hayay iyo wadiisaga taa ka inta leeg oo Soomaaliyeed reer galbeed inuu soo galo ama wadanka Soomaaliya ama ku xadgudub ugu diiday balan aru wax ka sheego ninka Soomaalinimada ay ku jirtay dhabta aru waaftayda sharaf u kaleeyo maxaa hadda jooga laakiin xilayr maanays ba jooga dad dhintay damirkoodu dhintay qofka gunta gun ma maqasho wariga qof ku dhaqan buu ku gumooba marka aad soo dhurmeen weydo sodog marka aad xurmeen weydo magan marka aad xurmeen weydo waxa tahay adigu marka aad ilaalin weydo sharaftaada marka aad ilaalin weydo marka waxaad u baahan tahay qof kale si weydo gunniba ka maqan ma jirto waxa tahay in gumeed
دولة دي الصومالية حرتها حقيقة دي صومالية صومالية حرتها بلاد ليا حقيقة دي انت القادين بادي توبي وقيسين انت القادين بادي توبي شارك ولا قشين وحاعبة وطبعلمك الصومالية دولة الصومالية سيدع كور هينو نيكو توبي هدول حرير الله هاين وانا دينتي إنه وطن كان يسقريه بارلمان كان نقضي دت كان أمته له كان أمته له دين كان أمته له ما أمسنا لكن هو أمسية هي أضوع علاش محد جلسها مركز هذا أنا جو حاد لا هذا هاي وحاد يقوله ده ليس هذا أنا جو يقوله هذا ليس وأضد إن توي توي بس كمعين كران جوميسي يكون في عين بيليه مكت ولا أنا جوميسي هو هيستا جوميسي أشر هذي ربنا إيدي بقعد هو هيا صدق أنت إيه هيستا إن حبض بنكو هذا تبرت هنا أنت ذاله جالس تلوى أي مرة محطة هو يوا محطة ذو أنت حرت هيد بدو جيسي سومال لو عيلة ذو حكوا جاينا إن إثيوبيا سومال حكوا جاينا كي كل هذا الشيء بكون عرها يا إثيوبيا أنا وحكوا درس كرب ولا أذو سخبة سيدة قف كم يوا لي مسوي قمية ما ده كلام وقف بناء بسيط بناء كوف كراي aniga haygu eeday in Ethiopia inaan iska celin lahayn Ethiopia xabad baan kala horjeedaa tabartayda waan dadaalahay adigu waxa weeye tiisa daryeel aad u kala ku dareen bal adigu tii xorta ahayd ee Soomaali oo dhan ay ku hiranayse ka fikir xageed ku ogeyd xageed geysay maxaa ku diiday inaad awood yeelato maxaa ku diiday inaad suuteraasho maxaa ku diiday inaad dawlad noqoto maxaa ku diiday inaad Ethiopia kala dhumanin maxaa ku diiday sharaftaada inaad ilaaliso وكان يا بول شيدوي ومركا اضو في ستو عاديه دكر وادام وحيوف في كلاسيد خولها ومروه البوغاده الصومالي ددك الشعب كان الصومالي وا دد صومالنمدو كو ديرتاي انو ددك الصومالي الشعب كان وخبا كما شيغاي لكن نك سود ميش جيستان ما حكا دغ عالو شو شقيست ما حا كلفي نك صوماليغا انو اميني وايا ددك او سو كدشاي example madaxweynaha Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed bii toobay u dhiibay muwaad dhuruf ku khali kalifaysi ba jiray meesha dad Soomaaliyeed ba geysay Soomaa dadki Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin qaranimada Soomaaliyeed oo dhintaa Soomaa inay difaacaan ha way u toobay u raali galnay oo dadka shacabka soo dartay u raali galnay bariga jawaaba way u raali galnay dadki Soomaaliyeed soo dartay ma Itoobiya inaad raali galisaa waxay ka qaalisantahay ila shacabkaaga raali galin weeydo عالم كم ملاحظة لقصة دورته وحيكوفا أنا شعب كذا وحين إلى ليان شعب كأي كسر كذا برا مرة عالم كم مركأي وده الله يوارتي what's the future of our next generation بكلين برا ماك مركي دوده هيان هل كاس على فكرة هيا ده كله حساب تما على دو كسر كده يجع كرسي وقوة هين كرا مكان عين كرا فرماش هدو أمسين يهينو يتوبي كرسي قوة هين يسوا هديو من ده كسومالي هديو een fargelin oo arkay inuu yiraahdo fargelintaas lagu hayaa wadanka ila difaaca inay u dhimanayaan woogay waa ay u dhiwaay sheega marra min dadka Soomaaliyeed inaan ku fogaado dadka Soomaaliyeedna waxba uma dhibahayo dadka Soomaaliyeedna waa walaaladay waana wadaniyiin laakiin cidaan haysto waxa weeye riisanka idinka aad ku haysto waxa weeye dadka idin soo aad soo dooranaysaan haday wadadii aad ugu talagashay waxa aad u doortay inay garmaayaan waana idin kaska qabtaa